waana buug diini ahaan iyo aqoon ahaan ba u dhisan runtii. Marka waxaana laga heli karaa Hema Books sida xogtiisa aan ku helay. Marka buuggaas waa muhim inoo bilaabay barnaamijkeenna. Qodobka xiga ee dhibta ka taaganta waxa weeye waalidku marka ay geynayaan inaga tusaale ahaan dhalinyaradeena nimanka 20-kii wixii dhaafaya, markii waalidku la geynayeen malcamada waxa laynagu oran jiray macalin inagu maqlayna adiguna waxaad leedahay lafaha iyo cadka aniguna ruuxdaan u leenahay, yacni ha ka dhammaynun, laakiin wixii kale aad ku samayn karto ku samee. Sidaa awadeed mid kasta inaga mida wixii malcamada ka soo maray uu garanaya inta ugu badan dhibaatadiina nala soo kulannay. Laakiin inaga xilligeenii waxaa qulahee yaalay ee la daawan karay TV baha TV-gana dawaanyeelka daawan jiray Aljasiiriya baa laga daawan jiray maaweela caruureed iyo mayacnimo iyo nolol sasabashle maynaan aqoonay nolosha haadhka ee qallalan bayna naqaanay. Laakiin maanta ilmihii yaraa marka lagu soo diro malcamadu sida uga yimaado hooyadii ama aabihii ama walaalkii buu mobilka ka qaadanayaa ciyaar saa loo bashirayo oo sidaa loo ciyaarsiinayo oo la koolkoolinayo geysanayaa ciyaalka markuu daawado ilmihii. Ma waxa laydahaa caruurta markay da-da ilaa 4 jir 3 jir ilaa 10 jirta u dhexaysa maalinkii waxay isweydiiyaan 400 oo su-aalood ayuu ilmaha ergaraadkiisu isweydiinayay, laba garaad nolosha la qabsanaya. Ilmihiina waxay isweydiinayaan inuu kun waato waxbarashada sida loogu bashiraya idinka maxaa la idinku cadaaba waxbarashada si psychological iyo nafsiyan buu ilmihii muxuu nacayaa macalinkii, kadibna macalinkii wuxuu la nacayaa qur-aankii iyo macalinkiina wuxuu la nacayaa diintii iyo masaajkii lagu khasbayay. Intaba markuu nacana de diinta agtiisa wax laliyo wax qiimahay ka yeelanaysa ma jirto. Marka diinta agtiisa wax laliyo wax qiimaha ka yeelan weydana hadhow markuu malcamada ka baxo inuu mulxid noqdo ama diinta ugu yaraan uu noqdo xataa muslimiinta maarta diinta gafanaa ku ah muslimiin bitirta diinta shilinku ahoo iyagu baarasay diinta ku ah oo asnaasan iyo kan muslimnimada ayaa ka saaray gebigiisaba adigu qofkaas sidaas sax u noqdaa way adkaanaysa, waayo psychologically garaadkiisa waxa haysta maweeradii reer galbeedka iyo sida caruurta gaalada loo baashiriyay waxbarashada gaalada loogu baashiriyay waxa sidoo kale haysata dilmadii iyo xanaaqii uu ka qaaday qur-aanka iyo malcamada. Dhammaantiin waynu dareemi karnaa markaynu malcamada dhigan jirnay sideenu ahay. Sidaa awadeed imika marka qof kasta oo soomaaliya 99% maynu odhan karnaa dad bulshada soomaaliyeed marka weydiiso markaad malcamada ka baxday maxaad ku faraxsanayd maanta 30 jis ee qur-aankeenna dhammaysay, mise waxaad ku faraxsanayd in ilaahay taas ku dhaafiyey? Waan garan karnaa 99% waxay inagu jawaabayaan. Waxaa intaasi dheer marka iminka malcamad lasoo hadal qaado 99% naga mid ah waxa niyadooda kusoo dhacaysa dil iyo dagaal iyo magacyo xunxun macalinka ugu yeeri jiray iyo waxyaabo maalmaha qaar lagu sameeyey iyo waxuna bad adigu niyadooda kusoo dhacaysa. Sida awadeed waxa aad u yaraanaysa saameyntii diinta iyo qur-aanka iyo nolosha waayagtaada kale ahayn. Sidoo kale malcamada qofka waxa la baraa qur-aan qalalan baa la baraa. Marka qur-aan qalalan oo xifdiya lagu baro ee aad xifdido ee malcamadiinaad aad meeshana ka tagto waxa xaqiiqa ay miska ka masaxayo walaa tafsiir walaa axkaam walaa qur-aanku wuxuu ka hadlayo walaa fahan kale waxba laguma daro. Qur-aanka qalalan baa la xifdisiyaa isagana waa lagu garaaca markuu xifdi waayo. Maanta saa uga baxana waxa weeyaan dilmadii iyo qur-aankii wixii haddan ka baxay markuu saa uga baxa dabeetana waa kaafarta goostay surwaalka dibadda ka ridee gaalka yare soomaaliga weeg noqday. Waalidkiina markaas odhanayaan waxbaanu baranay waanu kusoo tacnay qur-aan buu dhameeyey waxna maydinaan barin kumanaydina soo tabcin qur-aan maydinaan barin mustaqbalkiisi bay dumiseen. Waxa intaasi dheer qodob aanay dadkiinu toosili dhaadanaynba waanu wada ognahay dhammaantiin qofku intuu 15 sano ka yar yahay inaan haba yaraatay wax dambiya loo qaban, xataa hadduu qof ka dhameeyay dambi inaan loo qaban, waayo maaha qofka raadkiisu ku filan yahay. Weli ma isweydiisan ilaahay qofka fursadan 15 sanadood wuxuu siiyey? ilaahay wuxuu qofka fursadda u siiyey kibir iyo ciyaar iyo boodbood iyo caruurnimo iyo waxaas xiisexiise iyo xabaasad oo dhan inta uu sii dhammaysto 15 jirkiisa inuu noqdo qof qaangaad rasmiya ah oo nolosha la jaanqaadi karaya. Sidaa awadeed qofkii ilaahay 15 sano ee fursaddaas siiyey, haddaad 15 kiiba malcamad ku haysaad cunaha kaga taagnaataad tahayd mihindhis kartid mahandi kartid markuu ilmuhu yaraa guriga wax yar sameeyo khalada macalinka lagu sheegaya lagu bajiyo, yacnii qofkan caruurnimada doorka ka maqanay weligii ma dhacaysa inay ka maqnaato. Qofka caruurnimada doorka uu ka soo booday weynaantu ku gutaa. Sidaa awadeed haddaad qalqaalinimadii caruurnimada u diiday maalin 15 jir gaadhay malcamad ka baxuu qalqaalinimadii bilaabaya oo doorkiisa u qaadanaya 15 sanadood ee la cabrinayay ee uu kibirka qaadan lahaana 15 jirkiisa ilaa 30 jirkiisa ku qaadanaya. Hadho baa la odhanayaa niyo weynaantu kaas ku qalqaaliyoobay iyo markuu malcamadii dhameeyay qur-aankii diintii la baray buu dagaal meeran iyo ribash iyo saaqad noqday oo xabag buu cabayaa oo habeenkii buu saamaleynayaayo hadho dadka sawaarid waxaa ku calaacalaya. Ay sababtu tahay qofka 15 sanadood ilaahay fursadda siiyey baa loo diiday inuu fursadda sideed u qaato. Sida awadeed 15kii xigay ee la doonayay inuu waxbarashadiisa guud sii wato, inuu isagu ismaamulo, in aan hoggaanka loo hayo noqdo qof isagu iswada, inuu mustaqbal yar heera dhisto, inuu isagu mas-uul noqdo caruur dhalo, caruurtiisa u tabco, ayuu ku qaadanayaa caruurnimadii.
badan kana dhalinta Soomaaliyeed ma jirto wax xisbiga sadurkii carruurnimadii gudanayeen when with the dream kana dhamaantayn sida awoodeed qofka 15 sano uu Ilaahay siiyay iyada tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa la dhisayo way hadana la dareema oo la dareensanaada in waxna ay tahay fursad uu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ilmaha yar siiyay macnaheeda marka uu geysay macnaheeda isaga waxba kama gelin inta uu la joogo ilmaha yar uu ka baqayo uu cabsi gelinaya uu garaacayaa oo ma hadli karo laakiin waxaad ogaataa waalid shan iyo toban sano kabacdi markuu ilmaha quraanka dhammeeyo qofku u imanayo guriga uu soo fadhiisanayo waa adiga qofku jira wax yeelaya kaga doonaya waa adiga wax kastuu sameynayo cid looga fadhiya waa adiga macallinka maaha macallinku wuu gutay waajibkiisii halaas ka baxaya sida awoodeed in caruurtina aad macallimiin qura ku hadlaysaan aad bad ugu khaldantin waalid waxa intaasi dheer diinta islaamka waxa aana qofka bini'aadmiga ahi waxa uu jaahilka ka yahaan oo aqoonta u lahayn waa mamnuuc in loo qabto lagu xukuma waa sababtii waa ka jaahil mabuu garanaynba ilmaha yara soomaaliyeed gurigu maqlaya walaalihii ama hooyadii walaalihii ku caayisa hooyadii waxa ku sameeya maabihii waxa ku sameeya ku kubadda la ciyaarayo ka maqlaya dibadu ka maqlaya malcamada dhumar ku tugu midkii hooyada waxa ku sameeya macallinku qabanaya oo garaacaya ilmaha yara dulmi baa lagu dilay macallin wuxuu caayay baa loonaya oo qabanaya oo garaacaya waa dulmi ay sababtu tahay muu ogeyn ilmaha yara soomaaliyeed lagu ma yiraahdo marka koobaad waxaas waa ceeb waxaas ma wanaagsan yahay waxaas waa ceeb markuu ceebta sameeyaa la qabtaa waa la garaacaa kabacdi baa loo sheegaa in xasay ciibihiin waana dulmi aan geedna lagu soo gaban ilaahay subxaanahu wa ta'aala akhru macallinkii waalidkii wuu weydiinayay in saa ubadka loo dulmiyo waayo iyagu waxay xaq u leeyihiin waxaq lagu leeyahay midna kala garan maayaan waa in la baraa marka hore ilmaha waa in la baraa in hooyada waxa ku sameeya macaydu ay tahay wax ceeba haddii ay tahay lagu dilayo xataa markuu sameynayo haddii ay dhacdo sameeyo isagu baqayo uu sameynayo ku tala garsan in la garaacayo laakiin ilmaha yaro inta la dilo hadhow haddana waxay lagu calaamnaya waa dulmi sidoo kale qofka binaadmiga ah waxaaba marka lagu dilo ee lagu garaaco ee lagu dhibo weybuu si dhadhamaanba weliba inagu khaasan dadka Soomaalida nahay weynagana nahay waxa hay macaaneyn tusaale marka qof taa mowlkiila dhibi kula amay may ku dhibi maayo adana sabar jumi ilaahay macaaneyn wuu kula macaaneynaya marka sidaa raadsanaysaaba marka lagu dilo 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 jirka ugu dilmadii buu la qabsanayaa ilaa marka dambi dilmadu ay noqoto shay iska dabiici ah oo aan waxba ka dhibin shay iska dabiici ah tirsan wax kasta aad samayso marka habliniyo qodobka loo fiirsado ah arurta yidan tarbiyad iyo akhlaaq la barin in inta dilmada lagu boobo qodobka xiga ma lihiin qofka yiri markuu khaldamo yaan la ciqaabin taas ma dhacayso weynu ciqaabti samara oo gaad khaldka soo sameeyo inuu ciqaab leeyahay laakiin ciqaabtu dilmo un maaha ciqaabtu dilmo un maaha boqol qaab oo kale ilmaha yiri waxa ciqaab kasta kaga adag inaad tiraahdo tusaale ahaan halka fadhiiso ciyaarka kale walaalihii aad ciyaar siisad ku tahay idinku maanta ku ciyaarsan adigu maanta khaladka ay khaladka saas samaysay la ciyaar miisa halka fadhiiso 10 daqiiqo qudhaad duu halka fadhiyo intaasa ciqaab kasta isaga kaga xun adiguna waa ujeedadaadu waa gaar sahayd inaad tarbiyadeyso iska ilaaliya khaladka si aanu dadka uga soocmin isaguna ciqaabtiisa buu maraya laakiin marka qabataa dishu ooy wixii sameeyay bari aadana waa ka khaldamay dishay ooy manifesto waa dilma taagan marka bal aynu ogaanno qaabab kale oo wax loo ciqaabay inay jiraan tusaale ahaan maalintii oo kale aabuhu ilmihiisa wuxuu ku ciqaabi karaa intuu is jeclaysiiyo maalinku ilmaha yar khalad sameeyo inuu kulahda maanta kula hadlimaayo afka uu buuro intaasa ilmaha yar isaga wax walba kaga daran halkii intuu qabto aabihii uu feeliyo jilibiyo laad iyo dhirba xilmi yaraan la dhici lahaa miyo bal marka caruurta tarbiyadeeda aynu baranno intaynan xataa guursan kuwanan ninkaiska bulood ah ilmaha reer caruurta tarbiyadeeda aynu baranno intaynan xataa reeriyo waxba samaysan waxaynu ognahay maanta casrigan la marayo inuu yahay casrigii beer la xawsiga iyo sasabashada iyo sida psychologyada dadka loola dhaqmayay culimada waaweyn marka dadu fiirsan doctor zakir naik oo kale degaal yahuudi iyo mid ka daroona mulxidaba walaal ku yidhaahda waayo fariinta uu doonayo inuu gaarsiiyo wuxuu ku gaarsiin karaa waxa weyaan inuu beer la xawsi sameeyo inaguna caruurteennii macallinku markuu malcamada soo gelayo wuxuu soo sameeyaa wuu cadarmiyo inuu nidhaahna ama musaaracada marka la soo geliyo ku ragga musaaracadu boodbooda macallinku markuu malcamada kusoo socdo sibitor dheer ama ul dheer soo qaadanaya si uu ciyaarka ugu sii dhoolo tusto oo u tuso inuu mataqaanaa sinuulayo ka khaladaad yara sameeya sida awoodeed wuniyo casrigan casrigii psychologyada casrigii sasabashada maslaxashada casrigii beer la xawsiga inaad qofka si roqba wax ugu sheegta waa casrigan maaha casrigii dilmada waa la soo dhaafay casriga dilmadan aslanba waxaan maskax midoobada ahayn lagama qaado waxaas oo dhan waxaa kasii dhib badan malcaamadeenu malaha haba yaraatee manhaj nidaamsan wax manhaj jaahir raacaan malaha sidaa awoodeed ilmihii yaraa maanta waxa loo dhigayahay gaad kelinka hore qur-aankana waa laga dhegaysanayaa ilaa 7 qur-aanka ka wada baxayaan 7 ilaa 12 saasi meel isaga soo fadhiyayaan ama qur-aan akhriya mani akhriya ilmihii yaraa saas uu soo fadhiyayaa waana la sii dhirginayaayo waa la quraacinayaa isagu buuxu tagayaa energy iyo tamar fara badan ku jirto tuurkii marka la soo daayo casirkii maadana dib ugu noqonayaa saas uu meel haddana uu kambaruurayaa wax lali wax loo soo sheegaya ma jirto sida awoodeed weyn ubadka loo sameeyaa manhaj haddii dowladda ay samayn weydo dayacday oo culimadii samayn waayo inay dayaceen kuwa malcamada haysta waa inay manhaj tarbiyadeed sameeyaan tusaale ahaan ilmaha yarkadkuna lahayd wariyaa
ونت عضيتا ونت مرد ثمانية كيسة ونت سنس مسها كورن هذا السر هذا مالك سشكو بشكيسو محمد وح هؤلاء يروه نكسن وارتكي وح كتش علي متقنا وح مالك استوى عدين شرط كتر هذا بروح هذاك سعره ترمي يقع عدي وذا ستة قال كنا جو حنا يين كلية قلف سنان يا قع يدق يدم ونين نحكم مرسينو نيو بربك هدي تولدي أي ضيع ضي إن المنهج وح من عمدها يتربيته وبتكوس ميسو علي ما ضيع ضيعين بلشري أي ضيعين وغيرهم كوا عندك وهي عرفت وح برايا برايسكو دير من هجنا عرفته وسمعيان شيك حريرة كلا صرنا عرفته ما نكستم اللي وراه ذا عدوك شاكين راسو دياري أما معلمين تلفتوا ده شاك حرين تسمعيان أو بتكفرين تدير هاي دنيا اللي جرسين اللي كجرسين سيدنا كحلا ولا سينا بما تدبر سو حلم قران كي قدي وحبر لما يسوع تدبر إلى الله بيتم كساو سوفردي أفرت إلى يلح نساو سوفردي عقل بما حبتن قف كسو الدنيا مكريا بالقدر كان يوم الحج كان حلو في رسالة ولي بيرجع من عمدة هي هو في رسالة ولا بقى بكو في رسالة يعني هالنقطة قابة إنه بدك كفرحين لو سمي يوم العمد اللي تشعل يسيو تصير هن معنك وهدي حبدي رونا عن وش مقولة وش لنا ومانك استسوا قد يلا هذا أما صدق حب صدق وقف في قران كسيد وجو عن وصبحة مانك استنع عن عبد الله يهي أما أدي صار لي هذا وقف في قران كسيد وجو عن وصبحة أسبوع قران كيسسوا عن وص قيبة ما أنت سبت ذكر ولا في الصحية وإنه كان كرائي ما كسسوا قران كوس قيبة ليه بالمرة عرفت من العمد اللي رجلنا هلا وسمي أولي بالرجل إنه مكمل عمدها هي وحن إلى ما هي نسمينا يانو رجل وحن ديار ما هي هدي يدعي ويدو كون عادي قدين توبرتاي نورش يسيستم كنا فاهسيني من عمل فرت وعادي وبتكوح إنه كبر إنه مستقبل كان يوسدن كما سيئين كريني وحن حسوستا بركة من العمد اللي قين شري سوردي عن قرآن كونا بعوا حياة سوردي اللي هدو الشمس سببتا كونا بعانا كل يقف كستاء صامري وقرانا يوحي شري عقاب لي هدو الشمس ولو الشمسية يقفك يعني ولا بقى بيودع ذا inta halkan dhaxda suunkaaga lagaaga adkeeyo ama xarig lagu wuxuro ayaa jinac iyo dhuxun kureeb ama wiriiri Soomaalida qaar wiriiri bay u yaqaan qaarna dhuxun kureeb iyo jinac iyo waxa sala soo guraya garankoosiisa lagu gushubaya wal lagu carinaya deesana qarmuun iyo qaniinyad ka dhaxeynaysa marna jinacasa ka horaya marna dhadhaas uu ka saariyo ku qaniinaya qaabkan la walaadigsadaayo inta gabaan dib lagu xiro indhaha laga xiro shaararka iyo garmaanta waxba laga bixiyo ayaa qandhiifa laga leeyay dadna ciyaalku ku yeesiyeen suurada washamsi وضحاها سهسا لوجهي سيا تبي تنا يا البذور أسود هيسن ويا يانو أسود حماس ذين سانو كل شيء لاد معلك وشيء توم قرنا عارفور نمو قربا شقه هست كعير قرينا يا ولذلك قف كستس هم راي وشمسين تعسيم كسرد قران كون عبي لا هو وشمسي اليوم الكائن ما ذري يارو عارفور تني يدو ذي ما قران كتيدين تلوجرني بالله عليكم أبد كامس وعنه وتبي ذي أمني وقير مستقبل كذا تمني سكدا يا قران هبرني واحد عضي مالي مسوق على الشيكا إن معلن arurti aad u laayay dibtanay mal gabar ku tirin iyo maxaa arurtsan ugu laaynaysa ee sidii ugu deen weeyday ugu jawaabay adar anaga bay scoba waxna lagu soo baray iyagana scoban wax ku barayna waxaan moodaanow aan ma in macallimintu ay arurta kaga arsanayaan bidilmadan ay dilayaan oo mid kasta markuu ilmaha quraanka ruu yara garan waayo soo xusuusanayo maalin quraanka garan waayo deetana la weeshimsiyeeyay ama la cina lagu guray ama ciqaab kale ka xun loo sameeyay wadaalik isagu inuu sibitor ama tuunba la dhacay oo arkaana xariis maadaama aanu weeshimsiyeeyayno waxaan ku reeb ku guraynba iyo waxyaabo fara badan ba khaldan weyn waxyaabaha saxna waxa intaas ii dheer markii nidaamkii waxbarasho ee malcaamadaha iyo diinta daarna totally uu burburay waxa dhacday board kasto malcaamada lagu qoro markii fulan ibn fulan ee tahfiid alquraan alkariim xaqoosana laga raaciyo xadiiska khayrukum man ta'allama alquraan wa 'allama laakin xadiiskaas iyadoo de ilaah subhanahu wa ta'ala wana leeyahay wala tansa nasiibaka min ad-dunya noloshaad iyo deenadu shaqaysato noloshaadna haylaawin hadiskaasi inaa tadawuc iyo si ilaahay dirtiyo dadka quraanka u barto si toos ah u baaraya hadii ay dhacdo inaad u jiro iyo lacag ku qaadatid inaad dadka diinta bartidna taa wax yar oo qofkii miskiinka ahaa aan waxba yeelaynin adigana wax ku tarayaan maanta waxaan kullay anigu halkan joogay imka burco ma karan karo gobolada kale halkan joogay imka burco taman xamad oo $10 bil hadana $10 yaani qofkan imka 10 caruur dhalo ama 8 caruur dhalo استديو واتشنا المعامد كي يام متك استنوا $10 قفك استمر كان كارد بعد هذا كذي من كرتوا مدري مكرنا اليوم مركابل إلى ما هاد يقول يعني مكمل عمدها يستاب هاش ويكون ما مينو يعني سيد العين مين يعني دي ما يعني دوان ما راح ما يعني بس أنا كرت $10 ولا هيدي من كتبهم بيسي يا عيسى وقدام بيتي اللي ما هو المادر هي الوحياة بفر بدن باقسن يا وحياة بدن باقسن ما تمل عمده ميرها وير كلا نجاها هي كم يتهاي يدو وير كلا نجاها هي ميرها أقوى بدن إنه ضيعني بكم يتهاي اليوم مركابل hadii dawladdu tayacdo aanay dawladdu soo jeedo Soomaaliyeed maanta jirin meeshii dantaba ka taagnaatay culimadii dayacayna culimada macallimada hadal haysaba inaan arkayn oo nidaamkoodii iyo tarbiyadooda ka shaqeynaysa macallimiinta dhigaysa macallimiinta inaan arkayn de markii horena nolosha ka soo raagay markii dambena feerkii laad ku wada yihiin warniyo idan aan inaga ahayn ma maqna
ciilan garadkeena iyo aqoonteena hayno ma qodna dalkana inaga ana soomaaliyeed caruurtuna waa caruurteeni haddii aan leenahay daanaga wataasana la soo mariyo iyagana la cadaabo waa meesheeda haddii aan leenahay niyo waxaan doonaynaa aniga hadii abayaashii mustaqbal aan u sameeyo inaan ubadkayga mustaqbal aan u sameeynaa dakuuna bari dhalinayn mucaamadaha geysanayna warni aynu fiirsano taas waa qodob qodobka xiga balarto qofkan mucaamada haysta laftiisa balbaa garoonkiisa iyo taariikhdiisa wuxuu yahay meeshuu ka yimid bal aan iska baarno تخيل ما انت انا وادنا وادي جران سامو ملحد بابا نقنا يا قران كي تنتنا وان غرانيا مل عمد ما كفر يا مل حافظ دحديده عيال كي ودن بالي كيريا والدين العيال كي كنيا لغا يابا مو قيغين يا قانن مغعينا يا قانن حتى هدان دور اقرا راهي ما يقانن ما ميرا كي ما يقانن ما ميرا كي سوتشي دم يا قانن بعدين ود جران كرسم حنا عرفت كشبي بل مركان يو دد كن مل عمد هي لفتوده بل لفتوده نغا بارنيو او قفلو بدا اوبد اوبد كيني مل عمد دكتي tan waa mid iniga waajibayna wada saaran fardul cayn weeyaan inaan iska tijaabino qofaloba bal macallinka ilmaha yar wuxuu dhiga ad wareysato oo la sheekaysato taariikhdiisa raadiso meeshu ka yimid wuxuu yahay ad iska baadho iyo aqoonta sirka gaarsiisantahay hadii kale ilmihiina yar hadduu hadhow diinta ka baxo ama hadhow dhibaato kale ku timaada daada u geystay nabi markaa fariintii waxaan filayaa in is wanaagsan noo wada gaadhay dhammaantiin asalaamu calaykum.